duuliyihii Itoobiya ay qabsatay iyo sidii la yaabka lahayd ee uu ku soo baxsaday. Duuliye Weydow waxa uu ku dhashay degmada Buula Burde, waxa uu wax ku soo bartay Ruushka, waxa uu xeel dheera ku ahaa gadgadoonka miyiga, waxa uu hawada ku qori jiray magaca Soomaaliya iyo kuwo kale oo fara badan. Dagaalkii Itoobiya 1977-dii waxa uu burburiyey mufaysadii xabashida ee ugu cuslaa. Waxaa hawada ku qabtay diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo garbaha ka galay xilli uu rabay in uu garaaco taris u dhowaa magaalada Addis Ababa. Raadiyaha Itoobiya ayaa laga baahiyey in ay Soomaalida ka qabsadeen MiG 17 iyo duuliyihii waday. Durba xabashida ayaa bilowday damaashaad, ilaa waxay gacanta ku soo dhigeen duuliyihii qarniga 20-aad ee Afrika ka yaabsaday. Waxa ay ku amreen inuu ka dego garoon ku yaalay magaalada Addis Ababa duleedkeeda. Markii uu hubsaday inay cagaha dhulka saareen kuwii galbinayay ayan ridi karin gantaal, ayuu xawaare ugu duulay hawada isagoo marba dhinac u rogaya miiga. Si aan loola helin rasaasta ciidankii dhulka ee garoonkaas ayaa ku furay sawaarikh iyo lidka diyaaradaha. Waxa uu sii duqeeyey talis ciidan, waxa uu ka degay Jabuuti oo uu shidaal ka sii qaatay. Xilli ay murugo ku jireen madaxda qaranka ayuu gacan kala hadlay, halow waa Duuliye Weydow oo ku guda jira shaqadii qaranka. Waxaa lala ilmeeyey Farxad Alalaaska ayaa isqabsaday xarumaha Gaashaandhigga iyo Afisyooni. Duuliye Sare Cabdulaahi Weydow waxaa la siiyey bilada dagaalka ee geesinimada ee dahabka ah, geesi qaran ee nidaamkii libaaxyadii Afrika ka mid ahaa ayuuna ahaa. Waxa uu geeriyooday 1984-tii duuliyihii Afrika, duuliyihii mucjisada cirka. Waxaa codsan jiray in ay arkaan duuliyahan duuliyaal caalami ah. Madaxdii imaan jirtay Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale codsan jiray inay arkaan. Waxaa sidoo kale codsaday inay arkaan maxaabiis laga qabtay Itoobiya iyo maamulkii Muqdisho, waana loo diiday dhammaan inay arkaan ninkan. Haddaba, suurtagal ma tahay inaad shargarayso muuqaalkan?